ayaa jeelo ilma garayn buu kamid yahay waxa la yiri ninki dhumanaaye dhabarkiisu muuqde dhaqsalo ogaadaad sidiisii ka dhigante warkaboose waxaad ka tagtay dharabaradka xoolaha dhirwaaga ku laayee wadigii dhigay meel dhammaanyo abaaro dhalanteedku waa mid aaniga dhaadhacaynine warwar maaysaana dhuumashadu way badan tahay jirar dhuumashaba beledka ka socda waxaana si gaargaar iyo si gooni gooniya iyo si wada jirab u kulmay baa la yidhi madaxweyne farmaajo iyo madaxdii ilma gareen waxayna ka wada hadlayaan baa la yidhi masiirka madaxweynaha iyo sida mar kale qabkii loo soo celin lahaa rag badan oo xildhibaana rabaana waxbay iska weydiiyeen baa la yidhi sidii masraxa loo weydaarin lahaa kuwa hore soo baxayna waa la isku eedeeyey baa la yidhi boorta gareen iyo lafta gareenna wuxuu odagu ka codsadaa la yidhi deegaankii labaad inay doorashada ka bilaabaan ti axmed madoob ugu qasbanaada inuu qiil u waayo gobolka gedo cali guudlaaw oo la sheegay inuu baarinimada ka cagajiidayana waa ogtihiinoo beledweyne ciidan baa looga hormariyey hadduu tegi waayeena loo joojin maayo dabageed baa garaankii guruu dambayska ahaa noqday war saacaan laga bilaabo shamse gareenaan ahaye xilma ku hela war haweenku waa ka cawdeen qoondadoodii warawoodla gubqabiil baa wax lagu qaybsanayaaye haweenku soo qaran maaha warnimiya 4.5 kasan walaalka geebsada haytaanba bilaanta aadiyo eh adeer dumarbeel ma noqdaane warka maa la bisleeyo dibkow noo saaran yahay nagas mataqay hahe war hata badbado hay war inta qoontadii qaranka noo diideen miyaad haddana kushiinada noogu soo gasheen badbada ayay taqay hahe maxaa idin geliyo idin gey shamsay raadiyo kulmiya waxaan ka maqlay odaga reerku wuxuu jikada ma og yahay inta loo adeegayo warwar ma